siyaasiyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka wadani ayaa waxay dhabaal hambalyo u direen ciid ulaadxada awgeed ehladooda asxaabtooda iyo sidoo kale shacabka weynaha iyo taageerayaasha xisbiga mucaaradka wadani mas'uuliyiintani oo shacabka weynaha reer Soomaaliland hambalyada u diraya ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa maanta waa maalin weyn oo umadda islaamku u dabaaldegaysa ciid ulaadxadii waxaan halka ka salaamaynaa umadda islaamka oo dhan gaar ahaan umadda reer Soomaaliland gudaha iyo dibadda waxaan leenahay sanadka sanadkiisa ku gaara bashbash iyo barwaaqo ilaahayna dalkeenna ha ka dhigo kii caalamka la mid noqda ee horumar gaara ilaahayna waxaan nooga baryaynaa caafimaad iyo cimri dheer ilaahay nagu gaadhsiiyo dhammaanteenba sanadkaas sanadkiisa bismillaahi raxmaani raxiim waxaan leenahay dhammaan muslimiinta daafaha dunida ku nool gaar ahaan bulshada reer Soomaaliland maanta waa maalin weyn waa ciidii ciid ulaadxa waxaan leenahay kulli caam wa antum bilkhayr ciid mubaarak bisheeda sanadkaas sanadkiisa ilaahay nagu gaarsiiyo basbas iyo barwaaqo ilaahay nagu gaarsiiyo isbada khayr qaba allah inoo keeno waxaan gaar ahaan ciid mubaarak leeyahay dhammaan taageerayaasha xisbiga wadani ee ku sugan daafaha dunida ayaan leeyahay ciid mubaarak baan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr dhammaan ummadda muslimiinta maanta waxaanu joognaa maalintii koowaad ee ciid ulaadxadii ah oo ah ciida weyn ee ummadda muslimiinta ay labada ciidood ay leedahay ugu horreyn waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta shucuubta islaamku meel kastoo ay dunida ka joogaan dacaladeeda gaar ahaan ummadda reer Soomaaliland oo daafaha dunida kala joogta iyo waddanka Soomaaliland gudihiisaba waxaan salaamayaa dhammaan eheladeyda gaar ahaan caruurtayda oo kala jooga waddanka Ingiriiska iyo Sweden iyo xaaskayga oo joogta waddanka Sweden iyo dhammaan eheladeyda aabaha iyo caruurtaan walaalanahay sidaa uu sheegay guddoomiye Cabdiraxmaan Talyaalle sanadkan ciidan ducada waynu badinnaa ciidihii kale way nooga duwan tahay waa sanad doorasho 13 November insha allahu tacaala Soomaaliland waxaa looga dareerayaa doorashadii madaxweynaha waxaynu ummadda reer Soomaaliland ugu baaqaynaa runtii in ay wanaag ku codeeyaan inay hadda sii ducaystaan in ilaahay dalkooda nabad iyo isjacayl iyo midnimo ay ciida ciideeda ku iidaan iyo iyadoo doorashadu nabad ugu dhacday annaguna ka mas-uuliyad ahaan haddaanu nahay xisbiga wadani waxaanu dhammaan taageerayaasheeda ugu baaqaynaa in ay ducada sidaas u kale u badiyaan waanaanu salaamaynaa meel kasta oo ay joogaan bismillaahi raxiim halkan waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka oo dhan si gaara waxaan sii salaamayaa inta maanta xajka gudanaysa ee duyfu raxmaanka ah ee beytullaahi alxaraam jooga in ilaahay xajkoodu xaj maqbuulaa noqdo ducadooda asna ilaahay inuu aqbalo waxaan kaloo salaamayaa ummadda soomaaliyeed oo dhan gaar ahaan ummadda soomaaliland shacab iyo xukuumad iyo cid walba waxaan leeyahay sanadkaas sanadkiis ciidda ciiddeeda ilaahay barwaaqaha inuu gaadhsiiyo inagoo mid ah oo walaala ah oo isu laab xaadhan oo doorasho xor oo xalaal inoo dhacday oo dowlad cusub inoo dhalatay waxaana leeyahay ummadda halleysa saamaxo ilaahayna ha laga yaabo ha la toobad keeno ha la walaaloobo xisaabtana waxaan ka codsanayaa inay dadka isu soo dhoweeyaan waana dadka kala fogeyn waa tartan tartankana waxa weeye ninkii ilaahay u qoray ayuun baa ku soo baxaya inaan ummadda la kala fogeyn ummadda la soo dhoweeyo raxiim ciid mubaarak kullu caam wa antum bikhayr ciid ulaadxii weeye ilaahay fadligeeda ha ina siiyo ducadii cibaadadii aynu ku soo jirray iyo dadka 4 million ee xajka jooga ay noo ducaynaya ilaahay intaba ha inaga aqbalo ummadda soomaaliland waxaa leeyahay kullu caam wa antum bikhayr sanadkaas sanadkiisa baraara bashbash iyo barwaaqa ilaahay nagu gaarsiiyo waxay nagu soo socota maalin qiimo leh oo doorashadii soomaaliland 13 November ilaahay nabadgelyo ha nagu gaarsiiyo iyo caafimaad qab iyadana sida ugu fudud ee ugu khayrka badan ilaahay ha inooga dhigo waxaan halkan ka salaamayaa xaaskayga iyo caruurtayda waxaan ka salaamayaa asxaabtayda waxaan ka salaamayaa dhammaan intii muuqayga iyo muuqaalkayga taqaan waxaan salaamayaa ummadda muslimka oo dhan kullu caam wa antum bikhayr xamse jaamac xuseen awowo star tv hargeysa